maantoa maalin ku beegan shanta bisha bakumi ayaa loogu magacdaray maalinta jiilka taasoo guud ahaan dalka laga xuseeyo xafladda ay soo agaasimtay jaamacada adhisaaba oo laga hadlayey jiilka ayaa waxaa ka qayb galay madacweynaha jamhuuryadda dimuqraadiga federaalka itoobiya marwasahleee wargeysow dhen wasiirka wasaaradda waxbarashada rofesor brahanunaga ee weliba madax kale oo ka kala socota dowladda madaxweyne sahle warki ayaa sheegtay in jiilba jiilka ku-xiga uu isweydiiyo maxaad dhaxalsiinaysaa jiilhasha dambe ndabebka ruamayrb gorobeet ikarbaalmilo hal lama baa jirta oo tiraahda qaraabo meel fog jirta jaar kuu dhow baadhaama sidaas darteed oo dhahdani waxayna tuseysaa inaan muwaadiniin fiican noqonoj dalkan kor u qaadi kara horumar gaarsiin kara ayaa loo baahan yahay wax kastoo la qabanayana waa inaan qabto qodobadan ku salaysan mustaqbalka jiilka jiila soo socda oo kuwo berri dalka la wareegaya sidaa darteed waa inaan dhaxalsiinaa dhaqanada wanaagsan sida deeqsinimada qoyska soo socda sidaa darteed jiilka haddana joogno waa inuu ka fikiraa jiila soo socda maxaa gudbin karna waxay sheegtay sidoo kale in qiyamka loo baahan yahay in jiilka kale loo gudbiyo ay tahay daacadnimo howlkarnimo iyo wadaniyeed waxay tilmaamtay in loo baahan yahay in la helo madal ay dhalinyaradu isugu abaabulaan oo ay ku wada hadlaan waxayna xustay in wadahadalkau yahay awoodda fikirka mudaceyn ayaa sidoo kale sheegtay in xirhigka ka dhexeeya jilishan uusan ahayn mid go-an balse uu yahay silsilad waxayna ku macnaysay in jiilka ay maaraan dhibaatooyin xaalada wanaagsan labaduba dhan kale wasiirka wasaaradda waxbarashadaahna nelk jaamacadda adisaba rofsor brham naga ayaa sheegay inuu jiilka jiilasha kale wax ka bartaan hadda waxaan ka baran karnaa jiilka hadda kua carbisan dalka ilaalin kara jiil dhibaatooyinka ka gudbin kara dalka gaar ahaan iskuulada ayaa waxay mas-uuliyad ka saaran tahay jiilka si ay u noqdaan kuotayale oo jiili soo socdana u gudbiya qiimaha qaranka iyo dalkooda hooyo sidoo kale jiirasha hadda ayaa looga longa... ay baahan yahay inay ka fogadaan falalka foosha xun leh iyo dambiyada islamarkaana loo baahan yahay inay bartaan xirfadaha iyo aqoonta ka wasaarad ahaan annaga aada ayaan u garab taagannahay ayuu yihi brofesor barhano nagga